taraf kale oo gaabin iyo wasiirada ganacsiga isla markaa aan musharax abdullahi waxay idin sheegayaa rag in halkan maanta yimid ma cusbidina xisbiga ka socotaana ma cusba waxaa saldi ka soo horreeya waxaad horan u shaqaysateen reer boon waan idin salaamaynaa si fiican baa weftiga u soo dhowayseen waa sidii layniiga baahnaa waa sidii loo bartay anigu anigii nii sheego reer boon baan ahay ninkii lacagta ceelka qodaan ahay iyadoo tuulo aan joogay iyadoo degmaana ilaahay gaadhsiiyey wuu mahadsan yahay waxaan inii wadnaa xisbigii waddanka ee madaxweyne ku-xigeenku ka tirsanaa meel saajinun ma dooranayno jagada madaxweyne ku-xigeenka iyaan xajisanaynaa in laynaga qaasa ma doonayno ina taa ku riddaan baan doonaynaa taasaan u soconnaa nuxurkana madaxdaa sheegi waan idin salaamayaa marka xaqiiqada laga hadlo ee kaftanka lagu daro shalay waxa madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil taylix ilaa dee maantan isagaaba jooga laakiin musharaxii kayla wuxuu noqday nin reer boora saajin buu noqdaynu wada garanayno hashii afarta naas lahayd aynu wada maalaynay ee shalay liibaaxlay daaqaysay unbaa xagga biilalay u wareegtay maanta ilaa abase madaxweynihii ugu horreeyay kalaaska iyagii daayrayaalkaayin buu noqday oo nala kalaas ahaa naka maantana isagaa musharaxa maantana isagaa musharax u ah madaxweyne ku-xigeenka waxaa aan ka codsanaynaa dadka reer boon iyo nawaaxigeega qof kastii yar iyo weyn in loo kala hadhin ayaa niga codsanaynaa shacabka intaa leeg ee maanta aynu soo dhoweeyey waxay niga sugayaan waad garanaysaan idiguna waxaad uga baahan tihiin way yaqaanaan maadaamo is-ogeyn cayna maaha baa ladhaa maanna maaha maadaamo lays og yahay wixii laysku qabanayey ha la kala faa'idaysto boqolkii boqol ma kicinay mudane wasiir waxay kuu taagan yihiin ilaa saakay taagnaa ilaa xalay qorshaha way socdaan horta saajinow sadkaa waa subag sadkaa waa subag sawdkaana sawdkaagu ee doonaysana waa sax waa sawsidaa maaha allahu akbar allahu akbar boon uun mahayna selel oo dhan way sare kuu sare joogtaa meel kasta ahaate kusoo dhawaada gobolkii salal kusoo dhawaada degmadii boon kusoo dhawaada magaalada boon oo ah mashiinka magaalada boonama wareejiya ee siyaasadeeda wax ka bedela ee aqoonteeda wax ka bedela ee hogaamiya dhaqdhaqaaqa gobolka hawla shacabkana waxaan leeyahay gobolka salal in saad u hogaamisaan siyaasadda boorama siyaasadda gobolka sale loo hogaamiya insha allah bismillahi kariim kuwa wax ka bedela noqon kulmiye hortii reer boono kulmiye hortii ma ayd lahayn xafiis maamul ma ayd lahayn gaadhi maamul ma ayd lahayn gaadhi bileed ma ayd lahayn gaadhi xashiish ma ayd lahayn saldhig intaba maanta kulmiye idin siiyey waxaa idinka maqanaa insha allah bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaan sii kordhinno mikaaniyaadka dawliga ah waa dhammaystirayen laakiin wax way dhinaanayaan waxaa dhimanna waan dhammaystiraynaa maalinba tallaaba la qaadayaa tallaabada la qaadayo unbay tahay inaan ka wada soconno waddadii ka imanaysay jabuuti soona marasay degmadan boon waddadaasi waa gebagabo waxaad had iyo jeer meelaha ka maqashaan warar aan sugnayn laakiin waa waxaynu cid la wadaagana waddadaasina dhowaan way bilaabmaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh wayna bilaabantayba qaybihii ugu horreeyey qaybaha labaadna wax ka bilaabmi doonaan boon bay ka bilaabmi doonaan haddii aad la yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan leh sanadkan intuuna dhammaan haddii aad la yidhahdo waxaan rajaynaynaa inaad laamayga soo mari doontaad aragtaan insha allahu tacaala magaalo waxaa horumaraya waa waddo maanta ilaa kowda maa taagnaateen hadday waddadaasi dhisan tahay waxaan rajaynayaa jaamacaddiinna caafimaadkiinna degmada guud ahaan baahiyaheega kala duwan waxay muuqan doonaan oo laga shaqayn doonaa markay waddadaasi waddadaasi la dhiso dadku waxay dhahdaan ama reer galbeedku waxay ku maahmaahaan haddaad doonayso inaad meel horumariso waddaa la dhisaa waddadaasi nolol kuma horayso qofka halkan caafimaad ahaan lagu caal waayo la doonayo in la gudbiyo loo gudbiyo boorama
وان قرن كرنا وقت قصير قادنا يو وان قدن كرنا إن مركز قارك دبعت ونال قارين بامحوها اسبتال كيلو جديد هل كان واحد صعدا وفتي أو جامين يوم مرشحه والله بقاره ونسيب بديه هاي هل كان أو كده شيء إلمنتري جيبو كعب حي قل جدنا إسكولر شبي شبي سيسي دعوة حب برشو دعوة دعوة حب برشو ده أي مانته برونسر حوش هي عاتي يكو هليان أو أفرقوها موسى نور شن أو كوها مدحويني جمهورية سومالن داي ريال كاهن بون مدحويني كوحيكا إلى لسا قل جينا مدحويني سو سارتك مدحويني كوحيكا حتى تشوغانا وارير بون مدحويني كوحيكا سو سعودانا وارير بون سياسة دي بون باهو قامين إيسا مانتا سو ما inaynu gacanteena ku soo saarno oo aynu adkaysano soo ballan maaha soo ballan maaha codkeena soo saar jir maaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wasiir ku xigeenkii wasaaradda hawlaha guud ba markii boonan joognay yiri saaji waanu dhalay oo abta ahaan waanu garab taaganahay waan dooranaynaa ninka la dhalay maxaad u maleynaysaa isagana uu garab taagan waan garab taaganahay annaguna ya marka hore reebono assalaamu calaykum waxaan idin wadnaa wanaag iyo horumar iyo khayr baan idin wadnaa waxaan idin wadnaa maanta oo bilow noo noqonaysa murashixeena xisbiga kulmiye oo aynu garab istaagno soomaaha alindowey maalindowey yasiin iyo gudigu yimaadeen dabadeedna waxay yiraahdeen waxaan raadinaynaa inaannu ceel biyo ah aanu soo kordhino waxaan idiin sheegayaa inaad nasiib badan tihiin dabadeed qoladii ceelasha ee wasaaradda ahayn hay'addii haysay baan la hadalnay iyagoo fadhiya warbalka warrama baan nidhi ceelka boon way naga go'antoo ceelka waan qodaynaa bay yidhaahdeen so insha allah maaha kaa waad haysaan waa riig weeyaan riig baad helaysaan wanaagsan baad helaysaan weliba iskuul ayaa muddo dheer laga dalbanayay degmada la yidhaahdo gargoori isna waan wadnaa waanan geynaynaa isagana waan dhagax dhigaynaa walaalayaal wixii la idoonaya waa la idiin anigu wax idin weydiisan maayo ibn albalad baan ahay waxa weeyaan waxaan u sheegayaa moogtahay mala saabxaddii waa rutii aniga iyo cumar caateeye iyo maxamed rawle xoosh iyo moogtahay nuur muuse diir iyo alla yarxamo iskoolarshi bayna siiyeen quljeed bay nagu siiyeen laakiin si aan la kulaymi waxaan balan qaadaynaa jaamacad baa la dhisay iskoolashi baa siinaynaa walaalayaal waxyaaba badan baa jira dhibaatooyin badan baa jira oo wax ka qabad u baahan waxa weeye intii karaanka iyaga ah waanu ku dadaalaynaa saaki xalig waxaa soo galay gaadhigii booliiska iyo xalay soo galay degmada boon waxa weyn wuu idiin sheegay wasiirkiio maalmaha boon ka shaqaynaynay boon maadaama dadka boona waad u ballaananayo in biyaha ceelkaa loogu kordhiyo taasina waxa weyn waa guul kaloo timiday iskuulkii gargooray ee muddadan daba joognayna wuu bisaaday sidaa uu sheegayo waxyaabihii kale qaban karana waanu qabanaynaa idinkana waxaan rabnaa idiin sheegay meel laydinkaaw aad iyo aad baad u mahadsantahay ugu dambeyn waftigani uu hogaaminayay mudane Saajin ayaa waxay guddoonsiiyeen maamulka degmada Boon iyo taliyaha ciidanka gaadiid ay ugu talagaleen inay isticmaalaan ciidanku gaari ma lahayn booliisku adeegsado waxa weeyaan gaarigeedii xal u yimiday waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saqadii
ومركان ويدي سنة دق دق وصادرين شرر روحه ويان ماشي هو بورلي ولدك حبلت هاي وحن كار رجين يا قالي كان كعصب وقبالة وقبالة إن بون لو كانوا بون وحويان حقا حلي مالك حقت حقا أبو ساك حقت حقا بيلا لي مالك حقت حقا لما حلي مالك حقت دي لعك استوى ما هو الدقان انت لو حكد عليك لو حوار بورلي قالي هذا هو قبالة كان لو حنوصي قادنا إنه وانت كم باستنتها بكم بالقال هذه آه أدباد كم باستنتها جنرال إذن كنا حويان أو بوليسكي إلى الشطا انت كلها اسكت عفو يدك الى شطا سيريا قدوميها قول كسلل يقول سيريا قاريكاس اديات بعض ما ستين بسم الله الرحمن الرحيم هم هاتسي هاي وزير وزارة جناحسيكا اهلا مشرح مشرح احمد حوينك حوينك ان شاء الله صوت صعدة ونقول لك يا قاريكو كسو صوت كل شيء اما هو صوت يبيت انا كعيدك بريسكو مر هير هير قبل هان انا اقول لك سي وريتني دك مدي بون انت هو الشيء ان شاء الله ونلقبنا ونركينا قاري لبعض كل بعض من عندنا ان شاء الله باذن الله الكريم هذا وعن وسيم ان دقدا ابن وكان تي جنك اد بان ugu baahnay waayo gaarigi degmada aan watay imika boor imu iga yaala oo iga jajabay waxa iga jajabayna waa 15 ka tuulay degmada hoos timaado adeegeedi maanta waan iniga mahad celiyeyna in degmada u keenteen ma daamo keenteen tani waa tii horeysay inta dambina way imani kol hadii degmo oo saldhigeedi loo keenay boolis